السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من يسند داود الملك سودنا دعلك وقتها مركي مغلق سوري وهذا مركي كرة سن سمرت عندي واحد كعسان الشان كنا سبسكرايب صارتان مقال كان الله يجرسان وشير جسون لو ذاك تنس حابتني يهلدنا ود ما سنتي ود كم سنتي كم يشينك سبسكرايب كنا هذا روتشوك تبغى مع سنت هاي هذا عصبتنا سودو مركي تالقي ما دو واحد كه الله يا أرنكي أرتواني جدا هرجع سكرني ولاش صفي يو أرمي هدية فاره دين كه هذا تاجي هرجع دين كده واحد كه هذا نعرف بدنا يوتيوبر سوماريد يوتيوب حسوق ليه لكن البرودوسر يعني أتصور دوبان qaar ku noqday muqaalad soo gudbiyeen iyo adigu khilaaf yaro ka dhex jiray YouTube-ka oo nararkay saw ma si weynin waxa weeyaan rag Soomaali dhamaantood horta dumar kuma jireen laakiin waa wada rag adba dhamaantood salaamaya waa awl bil iyo laakaha iyo maxaa duskud iyo wariyada way badan yiin runanti hadii yaani mowduuciimada baraha bulshada waxa jirta dhamaan YouTuberada Soomaali dhamaantood inta falanqaysa arrimaha marka social media ka taagan dhamaantood waxaan ka wada hadalay ilaa aniga ku dhaho waxaan ka wada hadalay runanti aan kala hadalla nin walba xogtay halka ku ogyahay iyo nin kala soo xigtay oo yacni xigashaa waxa wax xigashada la waxayna hebel wax ka soo qaadato kadibna aad intii aad bulshada ku taawato aad u soo gudbiso markaas labada maadan weeyaan laakiin arin aad igi yaabi runaantii oo wajiyo badan iyo dhacyo badan iyo adigu waxyaabo badan wata ayaa runaantii aan islahaa bal maanta inaan ka hadlo aan jeclaystay sababtan ugu hadlina waxa weeye asxaabadan ragooda asxaabnay oo dhamaantood kibigooda isku haysta hal program halka programska ay isticmaalayeen waxa weyn walaashan Soviet Sumiyo iyo Cabdi Ciise oo isaguna abgaana hawshooda baraha bulshada ku jirtay mid ogeyn hadaba waxa la leeyahay Soomaalidu waxa ay wadaray waaxid yama ya ayaa qaldan mi aron jiray mise yama waalan horta wadar ma hay waa dhamaantood waa wada wadaray waaxid kaliya meesha ku jiray moogtay dhamaantood waa wada team waa rag badan oo ninkastaaba dhinaciisa xogaal u yahay runtu waxa uu ogahay horta rag badan oo wada saaxiibo dhamaantood asxaabo dhamaantood weeyaan dadka qaar goobna isaga si dhawaan loo kala si halka maamulka joogna rag kale dhamaantoodna waa suudan qaana in yaro talahaana muhiim ah mustaqbalistuna u soo jeediyo dhamaantood weeyaan horta xumaan hadii media timaado runtii waxaan ognahay dhamaanteen wan ka wada xumaanaa oo gabi ahaanta inta media ku jirta dhamaantood wan ka wada xumaanaa waxaanu inta badan nahay dad globalization marka globalization aan leeyahay waxaan dad meel wada jooga oo dhamaantood daalad ku wada xilla mid kasta qof ka tagbo saabkiisa uu haya wan iska wada warhaynaa in yani xog aan dhamaantayna wada qusaynina inaan isku qabsano ma qorax badna horta niyo bariyaha wada bisay YouTube-yada prank baa ka shaqeeyay waxa la yiraahdo horta aan ma sameeyay prankyada suuragal hadii arko in prank iyo xag ka bixitaa ku dhidaa u dhigayaan laakiin sheekadu markay tahay waxyaabo runa waxaan wada ognahay in wax kastaba sida dhabta looga hadlaa wax wanaagsan wakhti dhexdhexaad ka noqono hadaba horta mid waxaan leeyahay mid waxaan leeyahay dhamaantood baan weydiinayaa kuma ayaa yaani dalil cad ama warqad cad ama runtii cod buuxa haya oo ay la soo hadashay safiistus ma ay ku tiri arrinka ay arrinkaas ay haysaa waa kuma ka haya arkii maanta wardaad waxaan galay yaani community giisa waxa halkii waraaqada soo dhigay uu leeyahay qodmo badan baa qodobo badan baa ka soo baxay arkii safiistus ma iyo Cabdi Ciise oo reerihi way wada yimaadeen markay soo yimaadeen qodobo badan ay ku heshiin wayeen oo lagu kala bacay meesha sa waxaan ka yimi ayaa jiray taas waa qodob ee awl bilow xino sheegay runtii gabadhii la meersaday oo already key code as gursadeen taas uu isagu la sheegay oo meesha aad meher waxa ku la isku arkay ka dhacay kaas waa awl sidoo kale imran ama yaani laakiin xamid hadba soo taqanay isagu xino sheegay in arriga waxba ka jirin maxamed buskud si kala gooni uga hadlay hadaba waa kuma ninka cadayn tahay waxaan doonaynaa runtii haddii ogtihiin oo afartiina mid jiro ay la soo hadashay yaani si toos ah la soo xidhay safiyadusmo iyo Cabdi Ciise si toos ah la soo hadleen oo yidhaahaan iyo hawsha halkaas inoo marsa sasana xubadna waa mucad ama kool toos u jiro ruuhantii waa mid iyagaan uga fadhin taas waa mid ta kale labaadna xalay brothers hadii meesha dhibaato timaado isqabo qabsigu ka baxsan yi hadii meesha xumaan timaadana waxaan rag dhamaantood ka wada dhidhiin xumaanta hablihiin loo geysto anigu shakhsiyan Cabdi Saaq waan shakhsi yaani idinka idinka wada madax bannaan baan laakiin anigu waxaan dareensanahay oo ogahay in xitaa hadii isguursadaan xitaa dadka xumaanta inta laga baraha bulshada uu kashay xitaa ifana hadda hadduu guur yimaado xitaa aan ila qurux badanay laa barando jecele waayo waxaa jira dad badan oo waxa way taageerayaal badan bay kala yeesheen waxa jira dad Cabdi Ciise taageersanaya dad Safiid Usmaan taageersanaya labaduba oo horta meesha xumaanta taala dadka xumaaday hadii rumayn sheegay anigu de ifana hadda hadii isguursadaan meesha guur dhab yimaado horta taas waa mid gooni laakiin wallahi billahi taala aniga ila ma qurux badnaa because of dadku xumaanta dadii heerka gaadho waxaan si loo kala indhaqariyo kala fogaadan kala libdaan wax ka qurux badan ma jiro asturaaduna waa meesheeda laakiin shalay markay tan media gashay bari xitaa caruurtooda xitaa hadda caruur isu dhalaan ifan meesha ubad baa yimi dadkan waxay isu guursadeen in meesha mustaqbal iyo nolol ka abuuranto ubad yimaado ubadkaasuna
وانت بدنا احنا نوقنهاي حد واحد كل يوم هذا لكن قرنيه صوص الى 10 سنه الى 6 سنه لا تتوصلنا سد الدنك وكسعد يهي الهي امرك سمينا شيء لكن على ده انترنت كلا استعمال ميت سي او سنه يا مسي بدن يوم ويجان حد الواحد كده ضد فار لو سوق قبطه 7 سنه كور يوتيوب اما ميديا كلا كجري هيا كده مكي 7 سنه كدي اما 8 سنه كدي بدي الهي وبتسي هي يدي ابهود وخي دباته ميديا كجري جرتي يحيى ميديا كجرا اي اركان بلاد ما حد بدن ويرنانتي ما نجعل سن لهين انو تابرن تجعله سو ما ادكرن لكن وحن بالله بالافرتينه نيو كي عادينت هي ومد اد كفدنو منو ناي سنه قبسيس كوريماتكو من انهي نقدر يعني ددك يعني اسكو هرريمات ددك انت بدن انو قانه دي اسكو مسؤولينتا ما حد اسكو دغدغا اسكو دغدغتان كنا من قرح بدن ما مد لغا مدح بني وحنن هي دد انت بدن انفورميشن كينا منهن دد يعني يو كرييتيف دي واحد سي توصلو حق ابو راس ده فيلمان سميه ee prank sameeya vlog sameeya ama dhahayso soo saara oo producer iyo wax idee keeno oo yani creators minhin laakiin creators dadka loo yaqaan dadka wax ka daba abuur ama dadka yani falanqeyaa ama dadka xogti soo helan u soo gudbiya ayaan nahay sameeydan garan marka wax kasto yimaada information wax kasto jiraana waxba laga soo dhaxsara jira marka waxa tiin dad wax looga fadhiyo oo in waxan miyey ku jira xogti raadiyan ay tahay oo research sameeyaan markaas hadii dad xog cadaan haysan horta oo jira mid la soo xidhisa Faysmaan Cabdi Xuseen horow sheegay warajinina inaad soo gudbi doontaan oo nala wadaagi doontaan because of Cabdi iyo Faysmaan si director waxaanu ugu soo gudbiyaane waxaana dadku wax u soo dhaxmaraan soo meedan garan aad iyo aad baad mahadsan saaxib loo kuma hasan dikmada shimu soo gudbitaan kinna haddii hore joogto maasantahay haddii cusub tiri soo dhaw insha Allah muqaalkan muqaal xidhiidh ku kuma doona xidhiidh tiiga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cusub tiri soo dhaw ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بس سودو ان شاء الله مقالك المقال حيث يكون من احد كيتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.